saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Sanaag xogahayaha gobol iyo madaxa laanta dambi baarista gobolka Sanaag ayaa kormeerro kala duwan ku tagay deegaanada waqooyiga magaalada Ceer Gaabo iyo degmada Mayd ee gobolka Sanaag intii ay mas'uuliyiintani kormeerkooda ku jireen waxa ay sii mareen goobo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin qudbiga Sheikh Ciise halkaas oo ay ugu sii duceeyeen marxuumka sidoo kalena waxa ay madaxda booliiska gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo ku xigeenkiisu waxa ay kulamo la yeesheen dadka deegaanada ay kormeerkani ku marayeen waxaana kormeerkaasi kadib Star TV halkaasi kala hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdicasiir Sheikh Ismaaciil iyo taliya ku xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag Cismaan Xaashi Faarax waxaanu saaka ka soo aanbaxnay magaalada Ceer Gaabo kormeerkaygaasi wuxuu daaranaa habsami u socodka hawlaha saldhigyada booliiska ee ka baxsan degmada Ceer Gaabo ee dhinaca Buurileyda iyo dhinaca Xeebaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xeebaha oo iyaduna muhiim u ah isla markaana aan mar walba soo kormeerro markii aanu jidka ku soo jiray waxa wadada dhinaceeda ku yaalla maqaamkan hadda aynu joogno oo ku yaalla inta aan la gaarin Mayd waa qabri waxaanu aad u jeclaysanay siyaaradeedana ku darsanay in aanu u sii faataxayno waxaase ka muuqda waa dayac fara badan oo aad u badan oo kulli u baahan in bal ixtiraamo u baahan faatixada loo maro u baahan in loo duceeyo u baahan kormeerkaygaas waxa kale oo aan ugu kurgelaynaa ilaalinta nabadgelyada deegaamada oo halkani qayb ay ka tahay degmooyinkuna qayb ka yihiin mar walbana waxa weeye waanu la soconaa waanu ka warhaynaa waxaan kormeer ku tagnay ama siyaarana ku tagnay maqaamka Sheekh Ciise aniga oo ii tahay markii ugu koobaad ee aan imaado maqaamka Sheekh Ciise iyadoo oon ka arkayo dayactir badan aan ka arkayo qolo badan oo qurba jooga ama reer Jabuuti aan ballansanay inay soo dayactiraan waxaan ka codsanayaa maanta iyadoo ay muuqato ama hadday maradii tahay hadday jingadii tahay hay muddo badan aan u dayac la'aan ka muuqdo waxaan codsanayaa oo dadka walaalaha halkii aan ka tafiirnay weeyaan maanta maqaamka Sheekh Ciise waa halkii qabriga aan dul joogna waa halkan ka tafiirnay waxaan leeyahay waa in la dayac tiraa sida maqaamiyada kale ee la midka loo dayac tiray waxaanu ku nimid safar uu hoggaaminayo taliyaha qaybta taliyaha ku xigeenka iyo aniga oo madax siyaasadeed oo la socday inaan isku xiro bulshada iyo systemkeeda run ahaantii waa safar aad u ballaaran oo laga faa'iideysan karo dhinaca nabadgelyada tuulada waxaan ku boorinayaa maadaama ay tahay meeshii ugu ganacsiga ballaaran ee xabagta iyo fareenka inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada safarkayagana laba ujeedo daarnaa ujeedada hore waxay ahayd kormeer lagu marayo arrimaha amniga ee waqooyiga Ceer Gaabo iyo xeebeedka wuxuu daaran yahayna siyaara aan ku sii marayno Sheikh Ciise oo runtii isna Sheikh weyn oo ah Sheikhda ku duugan gobolka Sanaag iyana waxaan sii mari doonaa Sheikhii weynaa Ilaah baa weyn ee Sheikh Isxaaq bin Axmed runtii waxaan leenahay waad aragtaan Sheikh Ciise wax badan buu u baahan yahay runtii wuu tabay dadkii uu ku abtirsanayay sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanada ay kormeerka ku marayeen mas'uuliyiintani gobolka madaxda sare ee Bileyska dhammaan ee kormeerka shaqo noogu yimi dhammaan waa soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay bulshada ku nool degmada Madarbogey waxaanu ka codsanaynaa taliyaha in uu arrimaha Bileyska boqolkiiba boqol nabadgelyadu waa tamaam ay laakiin waxaan u baahanahay oo keliya mar haddii ay tahay xarun ganacsi Madarmoge oo aad iyo aad faleenka iyo dhirta aad iyo aad ay u shaqaynayaan in uu noo keeno runtii Bileys nagala shaqeeya nabadgelyada annaga oo waayeel ahaan aanu la shaqeynayno Sheikhba waa la ilaaliyaa heer qaran askartu aad baan ugu mahadcelinayaa heegan bay ugu jiraan labada Sheikhba waa ilaaliyaan annaguna annagoo wakiilada ah hadii habeen waanu laalinaynaa waan rajeynaynaa haddeer waxbarashadii iskuulka iyo waa la wadaa beeyada waa laga guraa nabadgelyada waa la ilaaliyaa deegaanku waa nabadgelyo aad buu ilaaliyaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar degmada Mayd ee gobolka Sanaag